halkii halkan ka tagay 2008 halkan aan ka tagay xamar qaxootiga aan tagay 3 sano aan joogay qaxootiga arday aan ahaa markii macadkii dhamaaday jaamacadda raadsido meel gaarsan lahaa ugu gudbi magaalo weyn ah jaamacad laga helo oo diini ah jaamacadii aan bilaabano jaamacadii markaa wadaan waxaan noqday imaam iyo macallin aan noqday macallin madrasa dugsi quraana iyo gelin dambana waxaan dhigay maadooyinkan oo muxuu la afcariga ku baxo oo shariicada maalina marka niman shabaab ka mid ah oo markii wareysiga la sheegay wuxuu yiri gaaris waxaan qaban jiray shabaab mashu ugu dhaweeydaan sheegaa marka niman ii yimid waxay dhaheen niyahow qof macquula tahay meeshaasna waa joogta waxaan rabaa inaan xiriir kula sameyno kani waa cabdifadaax cali cumar sanadihii 2008 ilaa 2009 ayuu galay dalka kenya laakiin waxa uu uga soo cararay xiriir dhex maray isaga iyo rag ka soo muuqday maxkamadaha dalka kenya kuwaasi oo loo haystay weerarkii westigate ee dhacay dabayaaqadii sebtembar 2013 saaxiibanaasna macalin ahaa la qabtay markii la qabtay nin aada isku wacnana wuu ahaa oo xiriir muxuu ah naga dhexeeyo asna waa tashkiilin jiray oo dhihi jiray waxaan meel qaldan aa taagan tihiin ictisaamkiina nimankiina nasoo raaca anna waxaan dhihi jiray shabaabkiina meel cidlaa taagan tihi nimankiina soo raaca dad isku ganbado maan ahayn masaajid waan kala lahayn islamatu ku jirin xataa maalintii la qabtay marka waddankaas sirdoonkiisu waa sirdoon aada u horreeya wa waxaan idhi marka khadar yuusan ku galaafsanin daraaddeed aan aniga xagga ugu soo tagay halkan waxay maada 2015 markii uu muqdisho ku soo laabtay kadib waxa uu ahaa wadaad dugsi lagu barto diinta uga furan yahay dharkeenley laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu doortay fiirsashada filin hindiya wax qarsoon ma jirin wax caddaynta runta aan ka sheego haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryooda ka fiirsada waa joogaan filinkan waa la heli karaa saddex nima atoora ka ah saddexda nin dad hubaysan ma ahan dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socdo marka filinku wuxuu ku saabsan yahay saddex atoor aan hubaysnayn daarta magacyadaan sheega yaa saif cali khaan iyo usbuuka ka kala ma aqaan laakiin saddexda waa heli kartiin macnaha saddexda ninba macnaha sii kambini marka haddana waa gudoomiye waa daawan kartaa waa dib waa u baari kartaa kawaran daawade haddii uu ku dhaho qof ay haybad ka muuqato weliba uu wato gaari raaxa ah walaal igu caawi telefoonkaaga keyga ayaa iga dansan waxaan rabaa qof ku jira gurigan quruxda badan leh kaba soo qaad inaad taagan tihiin waddada maka almukarama meeshaas meesha u socdo xaggee rabtaa xagga maa rabtaa dhankaas maa rabtaa hore usii qaad markaas kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan hubna aan ula soo bixin inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg telefoonka markuu dhiyo marka aan gaariga dhaqaajiyey qaar waxaa jira hoteela ah yaa maya dadaan isbarano isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey kabacdi markaan meesha wada tagna markii inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenay adeega muxuu aan ku dadaahno telefoonkii dib qofkii inaan dhaho ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago kaaga darane ka sheekee haddii telefoonkaaga lagaga qaato walaashay oo qurbaha jirta ayaa kula eg fadlan carwada ii raac si aad ila xosho labiskeeda kadibna inta aad ku jirto qolka isku jumeynta dharka boorsadaadii iyo taleefankaaga laga qaato macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadkiis la tagno qofki marka inuu dhar isku cabiro dharkii uu gashto kabacdi marki intuu gashana aan ka tago carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada oo qofku markuu dhar gashanayo oo isku fiiriyo marka qofku inuu sayskiisii cabirkiisii yahay dharka suu iskugu fiiriyo daraaddeed markuu gudaha galo marka aan alaabtii wuxuu ii diibin aan tartiib aan kala tago cabdifataax cali cumar iyo nuur cali xasan 3 June sanadkan ayay ciidamada amniga gacanta ku dhigeen kadib qof dhibana ah
oo ku wargeliyay booliska isaga oo isticmaalaya nambarka gaaban ee 991. Nuur Cali Xasan waa caawiyaha Cabdifataax, wuxuuna u fududeyn jiray iibinta moobeelada iyo jabinta security-ga taleefannada siyaabaha kala duwan uu ku soo xareeyay Cabdifataax fadhiyo kala duwan. Kadib waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gabagabaysay dhageysiga kiiskan 8-dii bishan. Maanta ayayna maxkamadda ku kala xukuntay Cabdifataax Cali Xumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka ee 2 sano oo xukun xabsi ciidan ah ku riday Nuur Cali Xasan. Sida uu u sheegay warbaahinta gaashaala sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukun sanayaasha ayaa heysta fursad ay ku dalban karaan racfaan. Cabdiqaadir Xasan Cali, warbaahinta Som TV, Muqdisho.